dhalinyarada ku shaqaysata xirfadda gacanta ee degmada dhoobleh ayaa waxay africa cable tv uga warbixiyeen xaaladooda shaqo sida warbixintaasi uu nooga soo diray dhoobley waryaheenna axmed shiine. Burburkii dowladda dhexe ee soomaaliya ayaa waxaa dalka ka dhacay dagaal sokeeye, iyadoo dagaalkaasi uu saameeyey guud ahaan ummadda soomaaliyeed. Waxaa saameyn gaara uu ku yeeshay dagaalkaasi dhalinyarada soomaaliyeed, iyadoo dhalinyarada soomaaliyeed loo adeegsaday wax kasta oo ka dhaca dalka. Magaalada dhoobley ee gobolka jubbada hoose ayaa waxaa ku nool dhalinyaro fara badan, iyadoo dhalinyaradaasi ay haysay shaqo la'aan baahsan. Ayaa hay-adda wasta ay ka howlgashay deegaanada soomaalida oo ka duuleyso shaqo la'aanta haysata dhalinyarada iskuulka farsamada gacanta ee lagu magacaabo wasta, iyadoo iskuulkaasi ay ka qalin jibiyeen. Wasta ayaa dufcadda ugu horreysay ku caawisay qalab ay ku shaqaystaan. Mid ka mid a geerashada ku yaal magaalada dhoobley oo ay hay-adda wasta ay gacanta ku hayso ayaa waxaa ka shaqeeyo dhalinyaro fara badan oo ka qalin jibiyey iskuulka farsamada gacanta ee wasta. Ayaan kormeer shaqo ku tegay geerishkaasi. Dhalinyarada ka shaqeysa geerishkaasi ayaa wareysi la yeeshay, waxayna iga warbixiyeen noloshoodii hore iyo nolosha hadda ay ku nool yihiin. Waxba kama shaqayn jirin badamudan haddana iskuul wasda ay leedahan tahay farsamada gacanta. Iskuulkii tuuba lisi tuulan geeriska la imaaday, haddana aniga gacanta ku shaqaysan wax aan barto mar walba, marna 100 kana hela marna 200 maalintii. Hadda waxa ku fiican noloshooda fiican tahay. Marka geerishkan intaad imaanin maada shaqayn jirin? Ma shaqayn jirin, waxma qaban jirin. Haddana waa nin shaqaysanaanahay. Marka maxaa kaaga soo baxay geerishka? Geerishka de ma farad la'aan waxba ma qaban jirin haddana, laakiin nin wax barta waxaana gacantiisa ku shaqaysanahay. Ugu dambeyntii, maamulaha geerishkaasi Maxamed Sheekh Yuusuf oo wareysi la yeeshay ayaa wuxuu ka warbixiyey xaaladaha ay ku nool yihiin dhalinyarada ka shaqaysa geerishkani iyo xilligii la aasaasay geerishkani. Magacaaga ayaa noogu bilaabaysaa? Magacaygu waxaa la dhahaa Maxamed Sheekh Yuusuf oo ku nool magaalada dhoobley oo kuna leh dhoobley garaashada ka mid ah. Garaashkaas oo ay gacanta ku haysaa hay-adda wasda oo lagu baro dhalinyarada iska baagamuundada ah, kuwa iska darbijiifka ah, kuwa dhalinyarada dadka iska booba ah, xeelahaas oo dhan lagu soo hanuuniyo oo hadda wax ku bartay garaashkaas oo ah furaha dhalinyarada. Marka dhalinyaradii hadda ku jirta waa labaatameeyo, dhalinyaradii hore ee ka baxdayna way ka badan yihiin, ilaa 300 way kasii badan yihiin. Marka dhalinyaradaas oo ah qaar hadda u kala shaqeeyaan, qaar hay-ado darawaliin u ah, qaar iskood u xamaashaan oo baabuur iyaga leeyihiin ku shaqaysta, qaar garaashyo kale oo magaalada ah ka shaqaysta, qaar garaashkan hadda aan joogna la joogo oo ku shaqaysta. Marka dhalinyarada saas iskugu wada jiraan. Goormaa la aasaasay geerishkan? Waxaa la aasaasay hay-adan wasda ay gacanta ku qabatay 2015. Marka hore, Axmed Sultaan Shiine, telefishinka caalamiga Africa Cable, magaalada dhoobley, jubbada hoose.